nima yahuji kaar baa naflaha lagula joogayn jirabaadda iyo howl addoonberiba waa jaaday kolkaa jeesatay uu miyuhu jilc ku moodaane libaax jiifa waa lagu kahaa weer janfiicsaday abaar jigatay jawigoo cakiran jeesas kala guuray jiilaa la xaadsaday dhulkoo johol madoobaaday xagay yiidmay noolaha jilcaya ceesha wada jooga jilab go'aya jowdheer qalalay jeerinka caddaaday jiraqba ay qaroon jidadka furay jiqa bannaanoobay cawskiiyo jarbada suulay iyo daacu jirid guuray dharaaraha ninkii waaye jiray anu jinkood sheegin joodaxa arlada buuxiyeee jiibta tumanaya oon jidiin caddaad iyo ku hogan waayaha isjiiray nacas jaahilaa wuxuu is yidhi waad ku joogsaniye adduunyada ninkii jabaya buur waa jiljiliyaahe al-shabaab jilkoodaa go'aya lama jaraysteene ninkii joogsa laga waayayow jiifka waad qabane jannadoonka nimankii ahaa jeexbiraa helay jugta qaraxday jiidaha la galay jibindowgii yeeray markii laysu jeedsaday dagaal jagacda baaruudda burka jirac la jiiraha qabnood jararka quulaale jirjirada garbood iyo jiqay hulalka jeexjeexan jiiradiisa oon low dhammaan labarka sii jiidan jaqiiraysigaagii dhulkaad waaye jirinaysay waataad ka sii jaqafsateen juuq adoon orane jicsinlaanta waadigii ka qaxay jagadii gaalfuule waataad dabada sii jeediseen jilibdhiggii heese teedaan jarmaadadii markaan boorka kugu jiiday jacdii lagugu dhigay waadigii jebiyey ceelkiiye joholaha raqsood maalintaad jidiyo ceel weysay jiqda ciidankii wada dhowdaya jiha aqoon waaye ayagoo jandhagay oo indhaha jiitay haragoodu oo jaqafyo xiran waanigii jaray dhammaantooda ma ku jimicsadeen wiilashii jilibka xaydnaay furimihii markaad wada jabteen ood jid kala weyday jalfiska iyo miinadu kolkay kuu jid bixin weyday waataad dhabbaha joogsateen jirisidoodiiya jariimooyinkaagii markaad jaad walba u fulisay jajuubkii xasuuqii markaad nagu jidaynaysay ood sabiyadii dhowr jiray gowrac ugu jiiday jeexoodii nimankaad qashay jalisay doonkooda jibadiiyo caraadada markay jagagacdii gaartay dareenkii jihaysnaa markuu jiitay hilibkooda sarrafyada jirqaadka ah raggii wada jaraynaayay ee kitaabka jaamaca ku maray inay markaa jaasi jiidaha hadday kugu helaan adiga oo jiicsan bilaawaha inay kugu jarjari waan u jeel qabay dusha ceeljiqow iyo markaan goobo kugu jiiray ceelay jihaadkan ku galay kuuma jiirnixine adigoo dhufeesyada ku jira oon jab kaba gaarin jig raggii ka soo yiri samada way ku jucuyeen ma ku jimicsadeen wiilashii jilibka xaydnaay jiirada aboorray markaan jagac ku soo siinay dayaxoo bar joogsaday habiin badidii sii jeestay juq markii la soo yiri halkuu ciidanku u joogay jeegada markii laga qabtay gowrac lagu jiiday oon jalaladkoodii dhagaha jalaqna loo siinin ayagoo garjoofale waxaan jaanta kala booday jasadoodii way naga heleen jaadkii aan rabay ma ku jimicsadeen wiilashii jilibka xaydnaay yoolkii aan jihaadka u ahaa dhowr jusaa haray jiijiyo jawaan iyo dhulkay jaawo miranayso joojuula iyo suubo waa jawharta cadduune moqokuri jimcan kuugu iman weerar jiitamae jiidaha mabaax iyo tardaan jeer dhow tegayaay jiriddii xalfoolay marbaan jiibka tumayaay kolkan jibinka rido ceelka ciid jalalaqaaggiis jamiicooyinkan soo dulmada jiinka webigaah buulaay go'doon kuma jirtee way jimcaysaniye jicibow iyo dabayoodla waa loo jarmaa tegi jiiqleeya boocaan wardiga jebin inshaallaaye nin weliba jallaadkiisa waa jiidan galabkiiye ceel cali jihaad kama hartee waan dul joogsaniye jafka buu aqablaan kuugu iman waan ku soo jirine jimbilleeya buurweynna waa jeerka sii xiga eh tanyo jowhar waan xuli dhabbaha meel aad joogtaba eh jiha weliba waxa kaaga iman jeysh abaabulane dadku wuxuu u sii jeedo waa dabarjarkaagiiye kumanaan kalaa soo jarfana jaqafsa aashaada yoolkii aan jihaadka u guntada jiira baa dhimane jilbiskiiyo abeesyada dhakrana jiifa balad weyne jaajuuska waa u iman kolkan jiidda soo bago'e jirjiroolahan soo qabqaban oon ku joogsaniye uma jixinjixaynee sirqaba jocorta waan goyne wixii aad jihaad beena iyo hadimo jeebaysay wixii aad jariimooyin culus nagu jarriibaysay
maanta jilkaagii go'ayay jibin ku haysaay. Ninkii joogsa laga waayay oo jeefka waad qabane, adigaa jaxiimada shitay jaaba ma u noqotay. Jicsinkeeda waad urursatay joogsa gudaheeda. Jubdha naarta waataad in badan jawrfalka ahayde. Adduunyada jacguro aakhirana jilay kalaa yaal. Adduunyada jacguro aakhirana jilay kalaa yaal.